jacaylka ay ahaayeen libaaxan iyo waxaan oo dhanba uma jeedo. Jacayl xoog leh, meeqa 10 jeer leh, 9 jeer leh, markii 10aadanba wataa. Libaaxi waa soo booda wiim. Marka dhabaha aan ku masaafaysaha gabadhaan oo 6 saac aan helay iyo bar 6 saac iyo bar markaan helay aniga iyo gabadha waxaan noo ballamaheed saacadda aan is aragno oo labadiin is aragno jaanisalno inaan is raacno. Haahaatee wuxuu yeelay waa isla tagnay galabtii ayaa goorba la waayay 11 saac aan labihii libaaxu joogay aan cagta la helno ilaa 1 saac camal markaan soconnay. Libaaxii oo meel taagan u jeeday. Saytoor waxaas maaha taagan wax yeesaan oo yaa waa sac. Saytoor waxaas sac maahane. Saad mahalka isaga cililayda waa midkii ninkii gabadha cunay. Saasaan u laxana geed. Gabadha cunana waxay tahay. Nin aan aag la soo tagay asoo ninkii ka qaatay mahalkii. Markaas waa. Waa ka carar. Ha. Markaas ka hor oo ilaa muddo bil laga joogo camal. Waa soo leexiyayri geed qansaxa oo saas harfiis u baxsan yihiin aan iri gal halkaan. Illika ka fariistay to warankii 2016 ku gutay tooraydii waa diyaarsaday libaaxii saas uu soo wareegay hortanyada uu soo tagay aa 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 wiil markaas ayay waxaan saca gabadha ka cabsanay waxaas anoo nool maanta iska dhaaf jacaylka ay ahaayeen libaaxan iyo waxaan dhanba uma jeedo. Ha, jacayl xoog leh. Jacayl xoog leh, meeqa 10 jeer leh, 9 jeer leh, markii 10aadanba wataa. Libaaxii waa soo booda wiim. Saas uu noo soo galay warankii halkaas wadnaha ku qaatay asoo dhabarka dambe ka baxay. Saas uu ii kala tuuray halkaan waa iga cunay meesha ugu cunay ma ku tusaa hadda ha halkaan ugu dhigay qajajac qababac qababac tooraydii aan hoos ka siibta aan marka dhacalkiisii anigu dhaafay moogta ana hoos aan waxaan ka biray kor tooraydii waa tooray timaha xiirtay ahayd laba jeeran marshi meesha uga soo kordhay gabadhii bartay iga soo qaatay waxay soo siday ilaa waxay iga soo qaaday meesha la yiraahdo goof midgood meel la yiraahdo oo ceelbuur iyo biyacadda kala barta ay iga soo qaaday. Ciduna biyacadday joogtay waa meel ilaa qiyaasaan waxay xambaar igu soo waday ilaa 30 kilomitir ay soo waday habeenkay ciddii ii keentay. Jacaylkaasu saas uu ahaay gabadhii markii adoogeed wuxuu uri nin kaleba kuma xirantay haddiiba aad noosha gabadhii calaay waxaal aakhirkii waa igu booti ayadii igu booti aan jeclaa marka waa u gabiyay waxaan yiri ninkii maal cayaar lagu tuba carrayo waashay ama cadartii uu qabay ninkii waladadiis xayday caafimaad nin seexday 6 saacadood la soo booday nin cadaan gumaysanahay oo ciirsana u diiday intaasoo caraaf iyo caraaf lagu cibaariyay waxa cilka si badan ninkii caashaqtiigsaday atibaan ku mooday inay u doon tahay kuumana cataan hadda caymadan tahay aniga biyana kaama rabo caashana hay u cina cutubida jacaylka ilaa caashaq kugu tuuri wixii aniga ciirsana dhiga cadda ka marayaan gabadhii waaba la ogaay hadda meel alla meel layga geeyaa la waayay nagat hal todon ah wajanuun adoog iyo cilmaaga oday iyo waxa waxa soo dhaad waa dardar marka gabadhii laba wiil iyo gabar ay dhashay waana ay dhimata gabadhaas waa ka dhimatay way ka dhimatay.